walaalayaal doorashadan maanta iyo doodaheenii iyo ololaheenii kaambeynkan sameynay magaceena oo sii dhimanaya oo ay sii dileen saddexda gole ka dowladda iyo ka guurtida iyo ka baarlamaanka wakiilada oo waqtigoodii dhaafay oo dhaafay oo dhaafay oo adduunku inaga jeedsaday waxay noo soo celiyey subxaana wa tacaala ilaahay oo doorashadaasi inuu galayay ololaha inagoo abaar ka soo baxnay ayaynu doorasho qurux badan oo jaraadka qaarkood ay ku tilmaameen adduunka doorashadii ugu qurux badnayd dalka adduunka in ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala doorashada ka bacdi kow iyo horta ilaahay subxaana wa tacaala nabad inagu dhaliyo oo ilaahay kuwa caqliga ku soo celiya kuwa qabiilka iyo hebel jeclaysiga ilaahay inuu niyadooda uu soo hagaajiyo. laba, inuu ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka aan soo saarnay eenu dooranay eenu yidhi kitaabkan dalkeeya ku xukumaya diinta islaamka iyo sunnaha rasuulka kitaabka ilaahay inuu ilaahay guusha siiyo. ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala doorashaada marka inoo dhacdo in dalkeenu noqdo dal lagu daydo, hogaamo wanaagsan ilaahay nagu hagaajiyo, dabada wanaagsan aniga iyo professor Abiyan oon arkiyo inaanu lix afarta kaleba kaga haboon nahay inuu ilaahay subxaana wa tacaala guusha na siiya. ilaahay waxaan ka baryaya inaad halkaa ku dhammaato qabyaaladii, tacliin la'aantii, biyo la'aantii, sicir bararkii, dawo la'aantii, baasaboor la'aantii, aqoon la'aantii, wax kastaba la'aantii subxaana wa tacaala bini'aadamkii dowlad u baahneed inay halkaa ay nagu dhammaato oo ay noqono tusaale wanaagsan oo adduunka dhan u tusaala caalamulislaam bay nagu daydaan doonaa insha allahu tacaala. fishinkay waa kaa inay soomaali noqoto dayax adduunka u soo baxay caalamulislaam ayaa hortaanu doonaya subxaana wa tacaala. maantana gacantiinay ku jirtaa, gacanta ilaahay bay ku jirtaa. kow, kuwa meelaha meeraysanaya ee qabyaaladda la ordiya, lacagta la ordiya, waxaan leenahay ilaahay bay idinka xoog weyn subxaana wa tacaala. xasbana allahu nicma wakiil, xasbana allahu nicma wakiil, xasbana allahu nicma wakiil. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxay u socotaa waa bilowgii, qaylo badan baa jirta. waxaa jirta in laga soo qabanayo labada xusbi dadka qabyaalada ku abuureen ay qasgelinayaan kuyadii. askarta qaar baa laga sheegayaa inay baarshiil yihiin, laakiin anagu ilaahay baanu aaminaa subxaana wa tacaala. askartana waxaan leenahay shananka, waxaan leenahay war xil baynsaa ilaahay ka baqa. qofkii soo baxayay waa qoran yahay, lama bedeli karo labada qofa soo baxayay, ilaahay ka cabsadaan leenahay. markasta anagu ilaahay baan ku kalsoonay subxaana wa tacaala. waxay doonaan ha sameeyaan madaxweynaha soo socona tegeen. waxaan leeyahay madaxweyne ilaahadna nasiso fiican ku siiyo, ilaahay gacantaada dalkaaga nabadgelya ha ku dhammeeyo. waan ku ducaynaynaa, waajibkaa waa qaadatay, inkastood kursiga ku raagtay ood fadhiyu tahay, taasi taarikhda geliso. sida kale waa ku macasalaameynaynaa. asalaamu calaykum.